أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع سبتهاي مع السند. طبعا سيد الله شيخ مدوين كدي أبا أسبوعية كدي وحنا قلي دونا أدمس أو نقول بدونا أو معناه هذا أي تهاي إن دولة الصومالية أبنجة قرن كورا يا أبنجة طل كورا إلا وريجان ساس أوجد بعد دائما هاي لها أبنجة الصومالية يا دولة الصومالية أيهم كوا أبنجة ولا وريجاية وحنا دري مكرنا مهمة أي لها هاي إن لا تيايو لا أوديو تاجر بوحدنا الله سيو هاي لها أبنجة الصومالية يا دولة الصومالية ما أنت أي تاريخ ذو كوا أدنت هاي كوي لو أعطنك ماتش labada kun laba iyo labaatanka waxa howlkan hangarka ah ee xorada ciidanka cirka afsiyoon lagu soo gabagabeeyay shirki ku saabsanaa qorshaha kala guurka ee la wareegida amniga Soomaaliya ee runtii shirkaas waxa soo qaban qaabiyay xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada waxa qayb ka ahaa oo ka soo qayb galay أو بي أم كا سيدو كلا فيدرال ميمبر ستيتس كا أما معمل قوالات يدا وزارة ها أي مركا قصي صو سيدو وزارة دا قاشان لغا أمني غا مالية دا أرماها قودة ها إيو سيدو كلا وزارة دا عدالة دا وحاكا لو قيب كا أها أو شركان قبجو كا أها باتنر كا أما ورالها صوماليا كعاوية gaar ahaan qorshahan amniga oo ay ka mid yihiin UN ka AMISOM iyo sidoo kale EU ama European Union dawladda Mareykanka dawladda Ingiriiska iyo dawladda Turkiga iyo safiirada kale oo marka halkan goobjoog ku aha qorshahaas isaga halkan ayaa waxa waa lagu soo gabagabeeyay waxaana koow iyo sodanka la geyn doonaa golaha amniga ee qaramada midoobay Security Council ka كدبنا قرشها سمركي أنسحيان وحا لفلين دونا أو فلين تأبلاوان دون تا كودا أبريل لبادكون لبا إلا باتنكا قرشها نحرنتي وحاويان وحا لوغا قد بي وماشاك بحي أميسوم وحانا لو قد بي أدميس أو إساقنا إلا إلا بادكون لبا أفر إلا باتنكا وحاوي شقين دونا إنتا أي سعوطة مركا هولها سي أو لوريقي دقو سعوطة سوماليا وحيسكو ديارن إساء يدو قرشها دي wadata hanashada amnigeeda qaranka amni iyada maamulkeeda iyo hoggaaminteeda ba waxa weeyaan si toos ah ugu madax banaan tahay taasoo aan rajaynayno 2024ka wixii ka dambeeyo ay xaqiiqo weeyso ummada Soomaaliyeedna waxaan la wadaagayaa Soomaaliya inay runtii waxa weeyaan iyo dawladda federaalka ba inay runtii aad uga soo shaqeeyaan qorshahan isaga ah lesna waafajiyay waxyaabo badan oo markaasi waxa weeyaan kala duwanaansho ahaa oo waxa weeyaan maantana lagu guuleystay in halka lagu soo gabagabeeyay waxaana ka rajaynayaa in waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan soo dhaweeyaan isla markaana taageeraan garabna istaagaan sidii Soomaaliya amnigeeda dambe uusan cidna u hoos tagin laakiin ay noqoto Soomaaliya amnigeeda iyadoo inay leedahay maamul ahaan iyo hoggaamin ahaan marka la waxaan u mahadcelinayaa dhamaan inta soo agaasintay xafiiska amniga qaranka oo ugu horeeyo iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo gudiga runtii oo STB oo runtii kaalin weyn ku lahaa gaar ahaan gudiga farsamada waqti badan waxa weeyaan geliyay sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa muxuu ahaa partnerka
oo runtii taageeridooda lixaad kale la garab istaagay dowladda Soomaaliya in maanta ay xaqiiqowdo halka aan taaganahay maanta anagoo ka rajaynayna inay waxa weeyaan nala garab istaagaan inta qorshahan aan ku guda jirno una gudbeyno si toos ah in Soomaaliya ay u hanato amnigeeda qaranka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan guud ahaan ciidamada qalabka sidana waa inay waxa weeyaan mas'uuliyadaas iyada ah oo xoogan u diyaar garoobaan oo ay isu diyaariyaan waana runtii ku kalsoonahay ciidamadeena qaranka inay hooshaas waxa weeyaan gudan karaan runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta aan halkan xafladan aan goobjoog ka ahano oo runtii aan isleeyahay waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay arrimaha maamulka iyo maareynta hubka ee soo gala dalka Soomaaliya waxaan isleeyahay runtii waa shir waqtigu ku habboonaa dhacay waana shir aad iyo aad runtii muhiim u ah anagoo og muhiimadda hubka uu leeyahay dhismaha dowladnimada iyo dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan marka waxaan uga mahadcelinayaa xafiiska amniga qaranka iyo dhamaan xubnihii soo agaasimay shirkan inuu qabsoo maruntii sidaan la socono arimaha hubka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amniga Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay runtii waxay ka gaareen horumar fiican marka aan ka hadlayo magaca ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxaan runtii aan waqti badan ku bixinay oo aan awoodeena iyo aragtideena iyo aqligeena isugu geynay sidii aan u maareyn lahaynay u xakamayn lahaynay una xafidi lahaynay hubka soo gala ee gacanta dowladda Soomaaliya anagoo og runtii kuna baraarugsan halista iyo dhibaatada uu keeni karo hubku iyo bulshada Soomaaliyeed ee dibka loogu geysan karo maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan urur argagixiso oo halistooda leh ee si kasta oo ay ku heli karaan isku dayaya inay helaan ee waxay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyay habraacyo lagu maamulayo ama lagu xakameynayo hubka iyo rasaasta ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo la marsiiyay golaha wasiirada aaminsanahayna runtii inuu arrimaha maamulka hubka u adkeynayo isla sidaasna haddana intaa kuma eko wali waxaan ka shaqeynaynaa inaan horumarino oo aan horumarin ku sameyno muxuu ahaa ayuu sheegay xakamaynta hubka iyo maamulkiisaba inaan muxuu ahaa aan horumarinno ayaan mar walba ku taaganahay runtii waxaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo hadda wadaa system casri ah oo aan ka shaqeynayno dhammaan hubka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee dowlad goboleedyada ee laftirkoodu muxuu ahaa ayuu sheegay ayagana aan ognahay inay ciidamadu ay la hawlgalayaan una baahan yihiin dabcan hubka ciidanka u baahan yahay hub lamid ah ayagana sidii ay muxuu ahaa ayuu sheegay systemkaas aan arrimaha diiwaangelinta hubka aan uga shaqeyn lahaynay awoodeena iyo aqligeena ayaan isugu geydoonaa insha Allahu ta'ala waana wadnaa waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dowladaha saaxiibada ah ee runtii arrimahan Soomaaliya especially arrimahan hubka ee taageerada ku bixiya ee maanta halkan nala fadhiya waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dabcan runtii taas waxay qayb ka noqon doontaa ama saacidi doontaa amniga Soomaaliya sidoo kalena waxay in aan xakamayno hubka ama aan maamulka hubka fadhiisino waxay wadada u xaari doontaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahayd cunaqabateynta taas oo dib u dhac ku ah dhismaha ciidamada qaranka waxaan rabaa inaan halkan fursadan uga faa'iideysto dabcan ha dawladda ayaa lacag ku bixiya arrimaha waam hay'ada ayaa la marsiya hay'adahaasna dabcan sidii waxyaabaha qarxa ama waxyaabaha bulshada dhibaatooyinka uga imaan karta ay u nadiifi lahaayeen
iyo in ay dawladda Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay arimaha hubka iyo risaasta ay u kaydi lahayd ayaa inta badan dhaqaalaha lagu bixiyaa waxaan rabaa markaa hay'adaha salka inay uga faa'iideysto dabcan dhaqaalaha arintaas ku baxaya waa in ay noqdaan dhaqaale dabcan ka turjumaya oo muxuu ahaa ii sheegay lagu dhiso meelo lagu xafidi karo hubka oo aanay noqon kaliya dhaqaale ujeedadoodu tahay in la helo lana qaato salaan kadib ugu horeen waxaan u mahadcelinayaa dhamaan inta agaasinka ay ugu horeeyso xafiiska amniga qaranka ee lahayd agaasinka maamulka dadajinta ka shaqeynta iyo kamera dhalinta waxaan maanta u joogno halkaan aan ku soo gabagabeynay waxaan kale u mahadcelinayaa inta maal iyo maan iyo maskax iyo waqtiga gelisay si uu najaxo shirkan isaga inta kadib martida sharafta leh waxaan la wada soconaa amniga inuu bini'aadamka u yahay number 1 sidoo kale Soomaali dawlad ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba amniga wuxuu u yahay number 1 sidoo kale waxa la socotaan dunida kama jirto dawlad iyadoo dhan burburtay gaab dawlad la'aan ay soo martay muddo 10 sano ah marka laga reebo Soomaaliya taasoo keentay in xuduudihii ay furmaan dayacan yihiin taasoo keentay hubkii inuu ku baaho gacmaha shacabka taasoo keentay inay gacanta u galaan dad aan mas'uuliyad qaadi karin waxa kale oo la socotaan xaaladda hadda lagu jiro marka la fiiriyo Soomaaliya inay ku jirto xaalad runtii soo kabasha ah oo dhanka amniga iyo muxuu ahaa iyo horumarka ah waxaan ku dadaalaynaa markastaba dawlad ahaan in aan xoog saarno wax kasto suurgelin kara waxa maayshaan ka baxay inay noqdaan wax miro dhal ah oo muxuu ahaa fulinna leh waxyaabaha kaabi kara waxaa ugu horeeya shuruucda iyo siyaasadaha shuruucda oo aan kaga baahanahay golaha shacabka iyo aqalka sare ama baarlamaanka Soomaaliya sida la wada socotaana laba sharciba baarlamaankii hore waa la keenay waxaana ka mid ahaa sharciga la dagaalanka argagixisada oo akhrin koowaad maray iyo sharcigan xakamaynta hubka oo isagana akhrin koowaad maray laakiin u baahnaa waxyaabo badan oo muxuu ahaa input ah in la geliyo iyo khibrado badan iyo talooyin badan in la geliyo si ay u soo ragasho in la fuliyo waxa kale oo dhankeena Soomaaliya aan diyaar u nahay inaan siyaasadahaasi iyo shuruucyadaasi fulino annagoo mareyna wada kasto xaqiijin karta himilada aan ka leenahay xakamaynta hubka hubkana inuu ku jiro gacanta sharciyada u leh aan shalay uu furmay waxaa looga hadlayay sidii loo xakamayn lahaa loo ilaalin lahaa hubka iyo rasaasta dalkeena Soomaaliya yaala iyo kuwa soo galayo si looga ilaalin lahaa hubkaas in gacan cadow oo hubka galo hubkana in markastaba uu ku jiro gacan sharci ah gacanta sharcigana waxay noqonay waa ciidamada xooga ciidamada maaragtay booliska ciidamada usluubta ciidamada nabad sugada iyo cid alla cidii intaa ka baxsano oo sharcigu ogol yahay la siiyo intii intaas ka baxsan waxay noqonay hub sharci dara ah marka habraacyo iyo waxay diyaariyeen in nidaamkii hubkaas lagu keedin lahaa lagu bixin lahaa waxaan u mahadcelinayaa run ahaantii aad iyo aadna ugu faanaya guddigii farsamo oo ka koobanay wasaarooyinka kala duwan federaalka iyo wasaarooyinka kala duwan oo dowlad goboleedda oo hoggaaminaya markastaba xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhig waxaan leeyahay guddigaas aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan ogsoonahay waqti xasaasi ah lagu jira siyaasada lagu mashquulsan yahay maadaama oo aad u istaagteen waajibkaas weyn oo hadda loo baahan yahay in wax laga qabto waxaan leeyahay waa mahadsantihiin laakiin la shukri ala alwaajib aan leeyahay shaqadiina sii wata
beesha caalamkana la joogtana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin garab istaagiin wixii talooyin iyo tusaalooyin aa markaa inaan ugu soo kordhisaan hub waad garanaysaan dhibaatadu geysan karo meeshii lagu xareeyo oo lagu haayo lagu keeday meeshii kalab